gurael waxaan ka dhagax dhignay garoonkii kubadda cagta oo si rasmi ah u dhignay. Waa soo daahday maadaama ay tahay degmada gurael xaqiijinay inay tahay degmada ugu dhalinyarada badan galmudug. Markii la helay se sax tahay galabtaan dhagax dhignay, waxaa fursad ah inuu wasiirkii dhalinyarada iyo sportiga joogo goobjoog yahay. Waxaan rabnaa wasiir meeshan garoonkan inuu noqdo garoonka ugu horeeya ee wax laga qabto. Dhinac walbu wax qabad uga baahan yahay, waa u jeedaa ballaarin waa u baahan yahay, roogii iyo waa u baahan yahay in la dhigo, in la xiro oo lasoo xiro waa u baahan yahay. Waxaad ku xiri kartaan iyo nooca ugu habboon sida ay ugu fiican tahay. Dowladda galmudugna gacan bay idin siinaysaa wasiir inta kari karto. Tirada dhalinyarada markii la ii sheegay waxay na gelisay inay indhaheenna si gaar usoo jeediso. Guulaysta garoonkuna waa noo furan yahay laga bilaabo saacaddaas, isagoo furan baana shaqadii u baahan yahay laga qabanayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.